wax ka ogow shanta qof ee madaxweyne muuse biixi ku wahelinaya wadahadallada <laughs> somalilan iyo soomaaliya ee haatan ka socda jabuuti waxaa magaalada jabuuti ka bilowday maalintii shalay kulankii ugu horreeyey ee wadahadala ee dhex mara madaxweynaha federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kulanka waxaa marti gelinaya madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geenle oo gogosha u dhigay labada dhinac oo ay hore u dhex mareen wadahadallo aan midhadhal noqon madaxweynaha somalilan waxaa kulanka ku wehelinaya shan qof oo isugu jira wasiirro aan dhicin iyo kuwo ku cusub siyaasadda iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada haddaba shantan mas-uul ee madaxweyne muuse biixi u xushay wadahadalladaasi inay ku weheliyaan waa kuwan xogtoodu sacad cali shire wasiirka aan dhicin ee kulmiye waa wasiirkii ugu muddada xilhaynta dheeraa ee dowladda xisbiga talada haya ee kulmiye waxa uu wa ahaa wasiir aan dhicin saddex iyo toban sano oo xidhiidha isagoona markii ugu horreysay ka soo muuqday xukuumaddii madaxweynihii hore e somalilan axmed maxamed maxamuud silaayo sannadkii markuu ahaa laba kun iyo tobankii waxa uu shan sanno oo xidhiidh uu ahaa wasiirka qorshaynta ee xukuumaddii ugu horreysay ee sinayo sacad cali shire oo ka soo jeeda gobolka saaxil waxa uu noqday laba kun shaniyo tobankii wasiirkii arrimaha debedda somalilan xilkaasi oo u kaga wareegay wasiirka maaliyadda laba kun siddeed iyo toban oo uu ilaa hadda ku magacaaban yahay doktar sacad waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ilaa bilowgii ku matelayey somalilan wadahadallada ay soomaaliya la yeesheen maadaama uu ahaa wasiirka arrimaha debadda markii ay wadahadalladu bilowdeen laba kunabayotoban maxamed kahin axmed wasiirka arrimaha gudaha maxamed kahin axmed waxaa lagu tiriyaa inuu yahay wasiirka ugu awooda badan xukuumadda madaxweyne muuse biixi isagoona haya xilka wasiirka arrimaha gudaha ilaa maalintii lasoo dhisay xukuumaddan kaahin oo ka soo jeeda gobolka togder waxa uu ka mid ahaa saddexdii sarkaal e ugu horeeyey ee lagu aasaaso jabhadda dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ee snm إساقا يا مدحوين موسى بيحي وحايا هايان صاحبه إلا حلي جي تبهد وو اي داقال دولة دي أسكر تاهاي محمد سياد بره بيحي واه كابتن كاتر سنان عيدان كقلب قلب کا سيدا اي الصوماليا وحا لغو صوتا سراكيشا يهو قامياشا عيدان اي وو سامين تاوينا اسنم إساقا وو سيدو كالينا دولة وسير كي دولاد عبد الرحمن تور mar dambe ayuu iska casilay xilka waa nin ay madaxweynaha saaxiibo ahaayeen ilaa xilligii ay jabhadda esnom ka wada tirsanaayeen waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee siilaanyo la dhisay xisbiga kulmiye oo uu hadda ka yahay guddoomiye xilkaasi oo albaabada u furay in uu noqdo musharax madaxweynaha xisbiga ka dib marka uu xukunka wareejiyo madaxweyne muuse biixi dogtar adna aadan ismaaciil waa mas-uulku adag gooniistaagga somalilan ahna ergeyga wadahadallada dogtar adna aadan ismaaciil waa mid ka mid ah tiirarka ugu adag gooniistaagga somalilan iyadoo aad ugu dooda somalilan inay hesho aqoonsi caalamiya waa gabadhii ugu horreysay uguna dembaysay ilaa iyo hadda ee wasiirka arrimaha dibadda ka noqota somalilan xilligii uu talada hayey madaxweyne riyaale dogtar adna aadan waa dhakhtar umulisaa waxay hargayse ka hirgelisay cisbitaal iyo jaamacad caafimaadka lagu barto arday tiro badan oo maanta qaarkood yihiin kalkaaliyayaal caafimaad kuwana yihiin dhakhaatiir ka howlgala gobollada somalilan ayaa ka soo aflaxay jaamacadda ay dhistay dunida aad baa looga jecel yahay oo waxay guratay bilada caalamiya adna aadan oo ah xaaskii ra'iisal wasaarihii hore ee soomaaliya oo markii dambena noqday madaxweynihii labaad ee somalilan maxamed xaaji ibrahim cigaal وحي سومالي لان اغرق انتصاري أستان هالييني مو دكتور ادنا ادن وحي بالله الشرفي ديو بضن حلية كالدوان كهالشي مدحوينيان ضلال عالم كا هاي ضو يورو عالمي او كمامو صيدور كا اي كا قادة تؤرما عافيمات كا يهوين كا احمد ادن احمد دكتور بوحنه وسير كا سويتشي دا قبل كا اوضل ودختر عافيمات ضو كا هول قليل شريط ديق مدى اي قبل كا اوضل وحاو كو عصب سياسة دا سومالي لان او بيل كوغر ايا لو مقا وح برشا دا يساينيس كا وحا سيو ساند كي كوغر ريي ايا ها دا قرشين تا قران سومالي لان سياسة دا كوغر دا اختربو حاني وحاو كامي ها عافي مات وانا ميت كامي دا دا لان لغا يغانو احمد محمد ديريا تورنو وسير كا قرشين تا كا أحمد تورنو وسيرك وسارد قرشين تقرنك وحا حلقا لومك عابي waxaase uu ahaa dhowr sano oo ka horreeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada wasirtono waxa uu ka soo jeedaa koonfurta iyo hawdka somalilan